horayda oo ku jiray ilmayar ayaa toogasho lagu dilay maanta kadib markay kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerarto Ateena telefoon oo ku yaala bartamaha Kenya meel u dhow xuduudda Soomaaliya sida ay sheegeen booliisku sidoo kale booliska ayaa dilay laba kamid ah kooxdii weerarka soo qaaday afayeen hadlay booliska ayaa sheegay in toban dablay ay isku dayeen inay burburiyaan Ateenada bayaan kale ay soo saareen booliisku ayaa sheegay in weerarku ka dhacay magaalada Sata oo 25 kilometir u jirta xerada qaxoontiga dhadhaab booliska ayaa intaasii ku daray inay laba qori oo AK-47 ah iyo walxo lagu sameeyay qaraaxyada iyo hubab kale ay heleen waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada amaanku ay iminka ku raad joogan kooxdaasi weerarka soo qaaday Al-Shabaab ayaa sheegtay inay mas'uuliyadda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkani sidoo kale Kenya ayaa iminka ku jirta heegan culus kadib markii Al-Shabaab ayaa xadii weerarku gashay saldhiga ciidamada Mareykanka ee Manda ee gobolka Lamu halkaas oo saddex Mareykan ay ku dileen saddex qof oo Kenyan ah ayaa sidoo kale goor dambe oo xadii la xiray sababo la xiriiray in lagu tuhmayo inay isku dayeen inay galaan saldhiga Britanka ay ku leeyihiin bartamaha Kenya Xamdu Mursal Abdullahi Star TV